kulan ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen odayaasha dhaqanka beelaha banaadiriga ayaa waxay eedeen u jeediyeen siyaasiin doonayso inay boobaan kuraasta xildhibaanada beelaha banaadiriga. Waxa ay odayaashan sheegeen in lagu kalsoonaado gudiga doorashada beelaha banaadiriga, iyagoona sidoo kale sheegay inay jiraan siyaasiin doonayso inay carqaladeeyaan gudiga doorashada isla markaana maalmihii dambe shirar aan loo dhameyn ku qabanayay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxay sheegeen in kulanka maanta ay ku dhamaayeen dhammaan odayaasha dhaqanka beelaha banaadiriga, kuwaas oo si weyn loo yaqaano, isla markaana waxay taageero u muujiyeen gudiga doorashada beelaha banaadiriga. Malaaq Maxamed Aways, Nabadoon Shariif Maya Cismaan Jeeg iyo Nabadoon Kamaal Haaji Maki oo goobta ka hadlay ayaa waxay taageero buuxda u muujiyeen gudiga doorashada beelaha banaadiriga, iyagoona ku baaqay in lagu kalsoonaado gudiga maadaama gudigan loo soo xulay si cadaalada sida ay hadalku u dhigeen. Waxayna sidoo kale baaq u direen madaxda dawladda. Marka waxaan rabnaa dawladda raalli ka noqdo in aan u soo noqdo barnaamijka galabta inta isku nimid, waxa waaye in aan ku taageerno gudiga doorashooyinka beelaha banaadiriga oo annaga naloo bixiyey amba ay noo bixiyeen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Roble. Aadan u soo dhaweynaynaa madaxweynahan oo aadan ugu hambalyeynaynaa xildhibaan aan gurigiisa soo dhaafeyn oo oday 90 jir camal sariir u saaran oo aan ku imaanayn oo aan kaa warqabin oo haddaad tiraad maashaas aan ku xiranahay amba dhibkaasaa jir aan ku imaanaynin, taas annaga soo ma dhaweynayno, daahfurnaan aan ka xignaa. Maanta heer banaadir waa mid makaal dheer dheero, kan oo dariishada ka boodayo ka joog albaabaad ka soo gashi albaabkaada ku xasalo. Waxaa loo baahan kursiga haddii lagu fadhiisto in lagu matalo dadka shacbiga heer banaadir iyo ummadda Soomaaliyeed, laakiin kursi lagu fadhiisto oo guri lagu haysto dadka boqosha lagu imaaneynin, maanta waa isku soo baxay, waa isku dhigan yahay maanta. Ana ay adeeg ii soo dhiibay Malaaq Maxamed Aways, gurigaaga kuugu imaanay gogol madhigeena, gogoshaanay noogu imaadeen gudigii 2016-kan waa ogeyn argool lama arki jirin. Marka dad u heelan waa dadkoina wax u qabtaan. Marka anaga haddaan nahay odayaasha, horta sideedaba oday dhaqanka bug iyo ma galo, oday dhaqanka waa la yaqaanaa, cid baa laga duubaa, qoysaa laga duubaa. Aniga hadda Malaaq Maxamed Aways Soomaalna hadda isku imaatay inaan Malaaq ma aha, ay ani haddii dhaho Malaaq ma aha ma aqbalaysid ma anfacaye. Malaaq waa la yaqaanaa, dhaqan waaye, wax soo jireena waay. Ugu dambeyntii kulanka ay maanta yeesheen odayaasha dhaqanka beelaha banaadiriga oo ay kaga hadlayeen doorashada Soomaaliya, gaar ahaan kuraasta beelaha banaadiriga, ayaa waxaa laga soo saaray warmurteed, waxaana warmurteedka u akhriyay warbaahinta Axmed Cumar. Golaha dhaqanka qoomiyadda beelaha banaadiriga shirkiisa maanta isugu yimid shir degdeg ah oo aan caadi ahayn, wuxuu si qoto dheer ah ugu wada hadlay dood dhaxalgal ah ay ka yeesheen arrimo xasaasi ah oo dhowaan ku soo kordhay xaaladda xilligan oo ay khusayso doorashada kuraasta qoomiyadda beelaha banaadiriga ay ku matalayaan. Wuxuu golaha ka bixinayaa jawaab cad oo waafi ah. Number 1, golaha wuxuu si weyn ugu soo horjeedaa isla markaasna cambaaraynayaa si adag kooxo isku sheegay in ay matalaan bulshada beelaha banaadiriga oo ay shir ku yeesheen 27-kii bishan 2021-ka oo eedeen ay ugu soo jeediyeen gudiga sharafta leh 11-ka ah ee matala beelaha banaadiriga, xubnaha baarlamaanka ku matalay banaadiriga. Kooxdaas khasoobadayaalka ah waxay gudiga ku sheegeen inaysan dhexdhexaadayn. Number 2, golaha dhaqanka wuxuu si buuxda u taageersan yahay gudiga maamula doorashada qoomiyadda beelaha banaadiriga, wuxuuna gudiga ku raacsan yahay in doorashada ay noqoto mid cadaalad ah oo u furan dhammaan qoomiyadda beelaha banaadiriga. Number 3, golaha dhaqanka wuxuu gudiga wuxuu farayaa inuu hawshiisa u guto si waafaqsan nidaamka loogu doortay, isaga oo gudiga haysto taageerada buuxda
ee bulshada iyo odayaasha beelaha banaadiriga. Number 4 kooxda fowdalayaalka ah oo maxaa la dhihi lahaa shirka ku qabtay ay ka xishoon waayeen ummadda Soomaaliyeed saqiir iyo kabiir maalinta shirka ay qabteen 27-ka ummadda Soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan qoomiyadda beelaha banaadiriga waxa u tiilay tacsi nin qaali ah anaga baxay waxay shir ku yeesheen guri ku yaalla Wardhigley ay xalwad iyo kubashiin ku cabaayeen annagana murugo iyo ilmaan naga socotay waxaan ugu baaqayaa madaxda dalka gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha in odayaasha dhaqanka banaadiriga iyo guddiga maamula doorashada quraasta banaadiriga in loo madbanaaneeyo oo laga daayo faragelinta ugu dambeyntii waxaan ku soo gabagabeynayaa guddiga odayaasha beelaha banaadiriga waxay raalli gelin buuxda siinayaan guddiga 11-ka ah gafkii ka soo dhacay odayaal isku sheegii doorad meeshaas ku shiray odayaasha waxay idin leeyihiin cimaamad baan idin saarnay.